علي يوسف علي حوش وحلي ما واكوها وينهاي نن أضياشي بنت الله جرتها كذا كم إذا هاي هذا الله إني كارد عار مرة منه هذا الكاس آتري آدي آد بارو حمانلي وحانو كودر سنة إن دولة الصومالية فترة حمل نوغن نقطه وحي أنا كودر سنة أنا كارمنا أفرا بنت الله هي قرش هذا أدو ما تشوكتي أنا قاعد شوكنا حلي ما ندي صومالية أو قارهان بنت الله oo qaybtood ay ka hadashay maantido weydiimidiyaha ka hadashay anagu waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan Puntland anagu waan dooranay xilligii la ina doortay ilaa iyo haddana waxa dalkii iyo dadkii aad u qabateen ma jiro taas waxay noo noqotay arrin ma aragtay la yaab leh waxaan nooga daran inaad midiyaha soo fariisataan oo aad ka hadashaan Puntland intii dhexdiina la soo maro urkeed aad ka guuxdan oo idinka oo leeyni soo taari garaysanaya Puntland maartay ceebaheeda iyo inaad sheegtaan sababtoo ah masuuliyiinta dii wax laga sheego waxay noqonaysaa waa arin ceeba anagu aad iyo aad baan ugu hanweynahay baarlamaanka Puntland u jira dowladda federaalka mana caayi karo mana qadfi karo waa masuuliyiintaydi laakiin nin walba meel baan u dirsanay nin walbana meel baa loo idmaday nin walkii ka soo bixi waayay isaga u taala ciddi intay shaqadeeda gafto oo shaqadeeda aqoon weydo mas-uuliyiinta ama dalkii ama dadkii ay caydoon ama mas-uul ma ka raali ka noqon mayno madaxweynaha Puntland waad ogtihiin wuu tartamay nin hanle buu ahaa hankiisa ama waa lagu guuleystay ama maaragtay waa lagu dhacaa madaxweynuhu waa guuleystay baan aaminsanahay sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliyeed buu soo taagay insha Allah ilaahay baan calaf ugu darin nimankii xaqiiqan markii la fiiriyana halanka tigay oo Puntland baarlamaanka u ahaa baa kala jabay oo waxay u ololeynayeen meelo kale oo maaratay Puntland ee hawsheedii iyo nidaamkeedii ka baxay anagu waanu ogsoonahay sida wacyigu yahay waa ogsoonahay idinkoo dhibka noo geystay inaad maanta maaratay midiyaha soo fariisataan oo mas-uuliyiintii iyo meesha waxqabad iyo waxtar la idinka rabay inaad midiyaha soo fariisataan oo maaratay aad tiraahdaan in madaxweynuhu kuma darsan karo daqiiqad kuma darsan karo sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu sheegay iyo waxaan ku darsanayaa iyo cid meel kaga hadlayna ma aydan ogeyn anaguna ma aanan ogeyn hadalkaasu waa hadal aad iyo aad wuxuu ahaa meher ka horeys mas-uuliyiintana waxaan leeyahay maadaama leynihan weeyahay odayaal Soomaaliyeed aad tihiin hadalkiina miisaama sababtoo ah maalintii qiyaamana waa la hortegaysaaniin ilaahay horti waa la hortegaysaaniin bilaadanka aad u gafaysaanna de ilaahay bayna kala xisaabtamaayo in laysu gafa ma fiicna Puntland waxay u dhaqaaqday qof iyo cod bay u dhaqaaqday haddii ma aadu waxaan maqlayay khamiista maanta ila ama sabtida ayl baa la aadayaa madaxweynu aadayaa waa la soo dhisayaa sidaasi ku soconaysa haddii qof iyo cod la gaaro xisbiya imanaya madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay dadka reer Puntland oo xisbiyada wado hoode mas-uulkiina waaya haddii ku soo guuleysto cid u diidaysa ma jirto waa xurbu u yahay isaga qabanaya haddii cid kale ku soo baxdana oo xisbi kale ku soo baxana dee waa fadaaka oo walaalkii waa soo dhaweynaya Puntland nidaamkaasi ku socota waa nidaam federaalishina oo aad iyo aad dadkeedu uga baaran degay wax dhib oo ka yaalaana ma jiro Puntland wax dhib oo yaalaana ma jiro shaqo wanaagsan iyo nidaam wanaagsan bay Puntland ku socota wixii Ilaahay u qadaro bayna ku soconaysa dowladda federaalkaana waxaan leenahay anagu dowladda federaalka waxaan leenahay waxaan la rabnaa sidii anagu aanu kugu lisnay in lagu lisaa rabnaa hadal iyo cid la soo dhiibay midna ma rabno Puntland waa isku xiran tahay dad iyo dalba waa isku xiran tahay cidii wax taraysana way soo dhaweynaysaa cidii jiritaankeeda iyo midnimadeeda diidana Puntland ma ogola maamul bayna u leedahay madax bayna u leedahay iyadana hoggaaminaysa Cali Yuusuf Cali Xoosh waxilimaan waa ku hanweynahay nin odayaashii Puntland jiritaankeeda ka mid ahaa baa tahay hadalla inay ka dhacaan ma rabno hadalkaas aatri aad iyo aad baan ugu xumaanay waxaanu ku dirsanay inaad dowladda Soomaaliya federaalka xubin nooga noqoto wixii aanu ku dirsanaa aanu ka rabnaa afaraha Puntland iyo qorshaheeda aduu ma joogtid annaga joogna wixii xumaadana annaga la joogna hadday wax sabaadaana annaga la joogna laakiin qof walba meesha loo idmaday baa laga rabaa shaqada inuu ka qabto intaa ku dhaafi maayo dhexdiina ayaana loo soo mari Puntland in dhexdeeda loo soo maro ma jeclin.